munaasibadan oo ahayd mid bilan oo boqran ayaa waxaa lagu shaacinay murashaxiinta kala amaayirka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo mar labaad u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo murashax Cali Xawaale Madar oo u tartamaya ka mid noqoshada golaha wakiilada waxaa munaasibadan ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbi xaakimka talada haya ee kulmiye dhalinyaro cuqaal haween iyo dadweyne tiro badan oo taageer murashaxiinta ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay cuqaashii iyo dhalinyaradii ku sugnaa madasha xisbigu uma baahna inaanu u sharaxno waa niman la garanayo mid waa meerka meerada waa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid sidaan horeba u yidhi ka kalena waxa weeye Cali Xaaji Xawaadle Xaaji Madar daxafadlan baaba la yiraahdo Hargeysa reer xaaji kolkaa looma baahna inaan xoogba u sharaxno waxay ahayd inaan ugu horeyno cidda keenta xildhibaan reeraha inaan ugu horeyno ahayd waxaan ugu dambeynay sidaanu isu raaci lahayn ciddii maqnayd ee la sheegayna anigu ahaaba ka soo qaad waanu dhannahay cidaanu keenayno noo hadhay ma jirto sidaasaanu ku galbinaynaa labada nin ee magacyadooda laydiin sheegay xisbigana waxaan leenahay sharaf haday jirto raggii ugu sharaf badnaa Hargeysaan u idin keenay maanta naga gudooma budnigii magaalada Hargeysa dadka budniga Hargeysa oo baanu ka midnahay ninka aanu imika halkan u taaganahayna waa ninka xilka mayernimada haya maanta hawshu waa meer Soomaali banin ba haye anagu maanta waxaanu gacan siinaynaa ninka meeyerka ahee meesha u taagan iyo ninka xildhibaanka baarlamaanka u taagan waa anagu aanu si gaar ah saaxiib u nahay Cali Xawaadle anagu waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xisbiga kulmiye madaxweynaha naga aqbalay maanta labada murashax golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aqbalaadii naga aqbaleen reerkuna waa taageersan yahay horta waxaan u mahadnaqaynaa xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Master Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu mahadnaqaynaa aqbalaadana laga aqbalay labada musharax eenu halkaa keenay ka baarlamaanka iyo ka guurta iyo ka magaranaysa deegaanka waa Cali Xawaadle Madar iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo maayarka iminka jooga ah oonu rajaynayno inuu maayarnimada ku soo noqdo insha Allahu hadal badan runtii halkan umaan kicin aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin aqbalaada maanta iyo soo dhaweyntan loo sameeyey ina laga aqbalay labada nin inaanu meesha keenno halkana dadka fadhiya waa shicibkii kulmiye iyo weliba especially reer gadiidkii xusbigana waxaan leenahay xusbigow annagoo kulmiye ah oo ilaa aasaaskiisii ilaa imika ah waxaan doonaynaa ayadoo aan labada xildhibaan midnaba waxba lagala hadhi doonin inuu xusbiguna ugu shaqeeyo sida ugu fiican oo uu noqdo nimankaasi oo xusbiga ku suntan inay noqdaan niman aan loo kala hadhin waxaan aad u soo dhoweynayaa musharaxnimada Maxamuud Cabdiraxmaan waxaan aad u soo dhoweynayaa musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo Hargeysa u baahan tahay anigoo matalaya degmada Maxamuud Heebiye maxay nooga dhalinyarteeda waxaan soo dhoweynayaa musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo wax badan ka qabtay caasimadda Hargeysa mar kalena ay u baahan tahay caasimaddu aad baan u taageeri doonaa Hargeysa oo dhan baan u sharaxay yahay codkana waan sii doonaa maayarka insha Allah waxaan leenahay maayar marka la soo dhawow caasimadda ku soo dhawow waligana maayarnimada ku soo dhawow aad baan idin salaamayaa dhamaan waxaan maanta leenahay mudane gudoomiye Axmed Cabdi Dheere sida uu aqbashay mudane gudoomiye labada murashaxe beesha ay wado maanta anaguna inaanu garab istaagno taageer ahaan iyo dhinac walba waxa looga baahan yahay xisbiga kulmiye loogama baahnee waxa looga baahan yahay ciddii looga baahan yahay waa la garanayaa in aad loo garab istaago
وانو دسينا قدومي إلى الله عدي سكودي دينا ما ترتين مركبة والله سكو راعي مدن تير ايركونا ويفرد دا آدي آد بادو ماسن تين كل ايدي كو آن بدن نحي كل ميانين بدن بلا سو قرب تاقنا مدحوين عوين دسني لما انتين مرشحين توين ولا دسينا إنا نهار راكي استاقنا روامد آدي آد نوم هيمة أدبان السلامتين وقدم بين الكاسي وحاكا اللي قدومية كحيقين كالبادي حسبقة كلمية أحمد عبد الداري وشيقي إن أي أقبلين لبدا مرشح كنتي إن أنتي هالكم في الكاليسي واحد تريو ديقان كهالكم في الدياء عدنا اللو شيقي مايو واحر قيسة عصاصي ياشي هر قيسة وحن وحن دوني يا إنن هذا الكي يقصو كوبو تيغان كالكم فردية آدي آد بو مهدسن تهين إنا حسبقة تهين عدنا اللو شيق ما أيو بودقة ياشي حسبقة عدكي حسبقة كهلاي عاصمة دهر قيسة هل كاسو كو قرية وعدكو كو قوليستي إلا بدا مدحوينة سو ساري تيغان نوي سو ساريان بارلمان نوي سو ساريا أنا قاعد إذا كم هذا نقينا هنا دورتين حس بجيني وهل كان كنتين وأنا نذكر قدوني. إيد محمود حسن هريال تي في أرجيسا.